شرعيه وحان آمن سنه عدالة وحان آمن سنه شرفته إيه قيمها بين آذنك وحان آمن سنه عدالة إيه سرينته وحان آمن سنه إن دنيدو إسكو حرنت هاي لون باهين هاي إسكاشي إيه وحوض قبسي يدو آن إسكو يدو آن لإسكو حوك شيغانين سلامر كان قف والبا ومذن يهي إن لغو احترام دقن كيسة فكر كيسة إيه وحا أوروميسن يهي وحان لا يهي قون جامع ذات وهير كيدو سرعيو وحان لا يهي قبرت سياسة ذات إيه مد فرسمو أو لباتن سنو جارسيسا مذن يال إيه مروين وحان دون يا إنان إذين عدايو سببتا إيقو كلفتي إنان إسو سو تاغو حلكا جاغادا قدوميها قولها شعبكا بارلمانكا سوماليا ومركو هوري مركا مرنا ليس كما إن تيري كارو ملكا دعيا دي لغو سمي بارلمانكي توبانات تاسو داوع وين وقيستي شرفتي بارلمانك وحان مرقاتي كانهاي حرمت دردي إيا الشرف دعي وحان مرقاتي كانهاي حرمت دردي لغو سمي حلبانة وحان مرقاتي كانهاي كتوم الشدي دستورك دلك إيا قوانين تدلكو يال iyo dhamaan sharciyada dalku degsanaa iyo xeer hoosaadkii golaha shacab oo la iska tuuray mudanayaal iyo marwooyin muddooyinkii ugu dambeeyay golaha shacabka wuxuu noqday golo la curyaamiyay oo u adeega rabitaanka madaxweynaha marka talada haya ama koox gaar ah oo dantooda gaarka ah ka hormariya danta ummada Soomaaliyeed taasina waxay meel ka dhac taasina waxay meel ka dhac ku tahay magaca xildhibaanimo ee aan huwanahay maadaama gudoonka baarlamaanku uu yahay meesha keliya ee laga xaqiijin karo habsami u socodka howlaha baarlamaanka isla markaana ay hor yaalaan qorshayaal waaweyn oo hortabin u leh in qarankeenu horay u tallaabsado sida aan wada ognahay dastuurka dalka waa ku meel gaar oo waxa uu qabyo yahay muddo ka badan 10 sano mudanayaal iyo marwooyin waxaan arkaa in la hagraday dhameystirka dastuurka oo aan looga shaqeyn sidii loo baahnaa la xisaabtanka golaha xukuumadda iyo korjoogteynta shaqooyinka kala duwan ee hay'adaha dawladda ayaa iyaduna meesha ka baxday muddooyinkii ugu dambeeyay cidna ma oga heshiisyada iyo afgaradyada dawladdu la galayso dalalka shisheeye iyo hay'adaha caalamiga waxaan dhammaanteen wada xusuusannaa kala qaybsanaantii baarlamaankii 10-aad gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey ee uu socday muranka doorashooyinka kaasoo ansixiyey sharciyo aan loo meel marin habraaca saxda ah isna burinaya arrintaasi waxay dhaawac weyn ku keentay sumcadda baarlamaanka iyo sareynta sharciga waxaan dhammaanteen wada xasuusanaa kala qaybsanaantii iyo marwooyin dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah iyadoo weliba aan la aqoon nooca federaalka aanu qaadanay arrintani waxay caqabad kale oo soo jiitamaysa noqotay muddo dheer waxaana loo baahan yahay in la soo gabagabeeyo wada shaqeyn la'aanta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedka ayaa iyaduna ah arrin culayskeeda leh waxaan indhaha laga qarsan karin tuunka iyo kala shaki ka dhexeeya baarlamaanka heer federaal baarlamaanada heer federaal iyo kan dowlad goboleedyada mudanayaal iyo marwooyin ma jiri karto nabadgelyo iyo cadaalad hadii dastuurka dalka la tuuro ma jiri karto nolol raaxo leh ama horumar haddii ay shuruucda dalka u degsan shaqeyn waayaan masuqmaasuqa baahsan ee dalkeenna ka jira cadaalad darrida iyo nabadgelyo xumida waxaa sabab u ah baarlamaanka oo ka gaabiyey dhammaystirka shuruucii lagu xakameyn lahaa iyo isla xisaabtan la'aanta xukuumadda waxaan mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacaysaa waa gudoonka baarlamaanka oo aan shaqadiisa garanayn mudanayaal iyo marwooyin haddaba si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusay waxaa lagama maarmaana in baarlamaankeenu hoggaanka u qabto qof u qalma oo xora leh aragti fog
خبرت يا قون سرلة إسلامر كأنا إسكو هذه كرا لبذا بقول يا تضابط نيشان تحبنود حبناها قولها عن وحلك فديا أرنتن أرنتن يوامد يقول على السي إن عن إسوس وشرح جدد قدومية هبرلمان كفدرال كصوماليا ما هي أود رابس وحن دون يا إن عن أود برلمان كرو قادو شرف ويا روح اللي بانا ذا إسلامر كأنا سوء عليو كرسوني دي أيدت كصوماليا تكو قبين برلمان kalsoonidii ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda mudanayaal iyo marwooyin si kastoo ay tayo u leeyihiin marnaba golaha shacabka oo kaliya kuma filna xalinta dhibaatooyinka ragaadiye dalkeena laakiin waxa loo baahan yahay iskaashi iyo wada shaqeyn joogto ah oo ku saleysan aragti mideysan oo dhaxmarta hay'adaha dalka oo idil sidaas darteed samatabixinta dalkeena waxay u baahan tahay in dhammaan madaxda ugu sarreysa dalka ay mas-uuliyadooda si sax ah uga soo dhalaalaan mudanayaal iyo marwooyin halka gaarista dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegay iyo kuwa kale oo waaweyn waxay u baahan yihiin in la helo guddoon tayo leh kaasoo la yimaada hoggaamin sax ah oo ku salaysan aragti fog mas-uuliyad daba iyo go'aan qaadasho culus mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinka codsanayaa inaad kalsoonidiina isiisaan oo aad ii codaysaan haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan ku soo celin lahaa sharafkii baarlamaanka una suurtagelin lahaa inuu ku shaqeeyo ujeedooyinkii loo igmaday waxaan soo celin doonaa kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda waxaan dhisi doonaa guddiyo shaqeeya oo ay hoggaanka u hayaan dad tayo leh oo u qalma waxaan xaqiijin doonaa in muddoxleedka baarlamaanka 11-aad lagu dhammaystiri doono dastuurka dalka anigoo kaashan doona hay'adaha ay qusayso waxaan ballan qaadayaa inaanan gorgortan ka geli doonin sareenta sharciga laakiin waxaa xildhibaanada iyo dhammaan hay'adaha kale kala yeelan doonaa iskaashi buuxa marka la sameynayo shuruucda uu dalku u baahan yahay ee kaabaya sarreynta sharciga iyo dowladnimada waxaan ka shaqayn doonaa sidii uu baarlamaanka 11-aad u dhammaystiri lahaa shuruucda hortabinta u leh dhaqangelinta nidaamka federaaliga ah ee dalka waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta dhex marta baarlamaanka heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed si ay u sahlanaato hirgelinta nidaamka federaalka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ku wada qancaan ayna u codeeyaan si sahlan aan u dhammaystirno dastuurka qabyada ah ee muddada 10 sano ragaadiyey waxaan dhisi doonaa guddigii adeegga baarlamaanka oo runtii xaqiijin doona xuquuqda daryeelka caafimaad ilaalinta xasaanadda kaasoo runtii baarlamaankii 19-aadba ay gabeen inay hawshaasi qabtaan ugu dambeyntii haddii aad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka 11-aad ee dowladda federaalka soomaaliya waxaan idiin ballanqaadi doonaa inaan noqdo guddoomiye idiin dhexeeya oo aan idinkala soocin mucaarad iyo muxaafid guddoomiye idinku haga dastuurka dalka xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda kale ee dalka u taala mudanayaal iyo marwooyin ma noqon doono guddoomiye baarlamaan oo u shaqeeya madaxweyne ra-iisul wasaare ama koox gaar ah balse waxaan noqon doonaa guddoomiye matala golaha shacabka soomaaliyeed ilaaliyana hay'adda sharci dejinta ee dalka dhowrana dastuurka qaranka waxaan ku qanacsanahay idinkoo xora inaad codkiina isiin doontaan si aan dhammaanteen ugu adeegno dalkeena dadkeena iyo diinteena wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh